aan u gelin arinka aan ka horumariyo inaan dadkayga reer SSC khaatumo yoomada Soomaaliyeedba ugu hambalyeeyo 18 May maalinta nadaafada iyo fayo dhowrka Soomaaliyeed. Ninka saas u hadlaya aad maqleysan waa ninka lagu tilmaamay grad inuu yahay oo grad jaamac ah lana og yahay oo la xusuusan yahay in dhowr jeer uu ku andacooday inay ka gardaran tahay xukuumadda Soomaaliland oo ay soo weertay sida uu sheegay deegaano aysan xaq u lahayn inay xukunto. Wareysigan saacado yar ka hor ayuu bixiyay grad jaamac waxaana uu ku jaafiyay dhulkana uu la galay sharafkii calanka xukuumadda Soomaaliland isagoo sidoo kale 18 May oo sida la ogsoon yahay muddo 30 sano iyo ka badan ah laga xuseeyay si isku mid ah deegaanada Soomaaliland inay ku aasteysan tahay maalinta May 18 marka ay tahay taariikhda maalinta xornimada ama maalinta xukuumadda Soomaaliland ay u dabaaldegto madax bannaanideeda iyo qarannimadeeda. Waxa uu grad jaamac si aan gambasho iyo xishood aan lahayn uu sida aad maqlaysaanba ugu tilmaamay inay tahay maalinta qashinka ama maalinta marka nadaafadda wax uu isagu ku tilmaamay. Markii wareysigan uu bixiyay grad jaamac si weyn ayaa loogu kala aragti duwanaaday waxaana inta badan si weyn loo dhaleecinayaa qaabka gradku u wajahay. Wareysigan uu bixiyay xilli markaan si cad oo muuqata ay u soo bixiso in grad jaamac uu mas-uul ka yahay dhibaatooyinka ka socda ama ka dhacaya gobolka Sool gaar ahaan xarunta gobolkaas ee magaalada Laascaanood. Waxyaabaha il iftiimiye u baahan oo bulshada ka qarsoon ee aan barnaamijkan kusoo qaadan doono waxa uu noqon doonaa grad jaamac dagaalka uu sheegayo in xaqa uu yahay ee uu isagu ku taagan yahay inta libisto oo kor u qaato ma dagaalamaya oo furinta ma tagaya su-aal ayaa ka taagan meeshaas. Sidoo kale grad jaamac haddii dooda iyo dacwada uu mar walba la taagan yahay mid yahay ay tahay mid saxa oo jirta muxuu grad jaamac arrintan qaab diblomaasiyadeed iyo dhexdhexaadinba u ogolaan waaye una markaa door biday halkii uu kaashan lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaan ognahay dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa inta badan waxa ay soo fargelisaa ama ay xaq u leedahay inay ka hadasho guud ahaanba deegaanada dadka Soomaaliyeed ee degaan iyo xukuumadda Soomaalilandba in ay ka hadasho dhacdooyinka waaweyn ee saameynta ku leh bulshada. Grad jaamac lama kaashan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhacdooyinka ka socda Laascaanood waxaana taas beddelkeeda uu la aaday ama uu la tagay Garowe iyo Puntland taasoo arrinta markaa mugdi weyn sii gelisay. Gradka wareysigan uu bixiyey waxa uu markaa xaqiijinayaa inuu yahay shaqsiga dambiga ugu weyn dushiisa uu ka socdo mas-uulna ka ah waxyaabaha ka dhacaya gobolka Sool iyo guud ahaan xasilooni darrada ka jirta ee deegaanada xukuumadda Soomaaliland ee maalmihii u dambeeyey ee dagaalada xoog leh ka dhacay. Qodobkaas ayaan diiradda ku saari doonaa falanqayntan oo aan ku eegi doono wareysigii uu bixiyey grad jaamac oo hadda sidii la xaqiijiyay aan ku sugnayn deegaanada gobolka Sool. Halkan waa qubnaha wararka oo hadda jira aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka oo xaqiiqda ku saleysan. Subscribe Noosar si aad ula socoto hadda jira falanqaynta iyo wararka aan halkan ku baahino. Wiyaashayo waa raggii ku baday inaad musgale iyo magan u noqoto Ingiriiska ma ilaa iyo maanta aad ku dhadhabayso. Awowyaashayo waa raggii ku baday weeye haddii awowyaa laga hadlayo. Saacado ayaa laga joogaa markii wareysi xasaasi ah oo dhinacyo badan taabanaya uu bixiyey grad jaamac grad Ismaaciil oo ka hor dagaalka Laascaanood grad u ahaa ama grad ay u aqoonsanayeen guud ahaan dadka reer Laascaanood si weyn looga sharfin jiray deegaanada Soomaaliland balse inta dagaalkan uu bilowday uuna ku baaqay in dhalinyarada qoryaha ay qaataan oo ay dagaalamaan madaxiisana dad fara badan oo dhalinyaraha ay u geeriyoodeen caruur fara badan agoon ay u noqdeen haween badanna asaay u saarteen markaa ay gebi ahaanba kasoo tirtirmay magacii gradka oo markan u muuqda nin markaa siyaasi ah oo doonaya inuu ka beec mushtaro dhiigga dhalinta reer Laascaanood. Wareysi ayuu goor dhow bixiyey waxaana uu uga hadlay wareysigiisa arrimo fara badan oo ku saabsan dagaalka ka socda Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool
iyo 18 May waxa ay uga dhigantahay dadka reer Soomaaliland iyo waxa isagu fikriyan marka uu arko waxa uu sheegay Grand Jamac in marka Soomaaliland maalinta 18 May ay xusto ugu horeenba inta horeysa uu bixiyay inta uu sanbixin uu sheegay in maalinta 18 aysan ahayn maalin qarnimo ayna tahay maalin qashinqub marka lagu ama maalin uu ku sheegay inay tahay maalinta nadaafadda Gradka waxa uu sidoo kale wareysigiisa ku sheegay in dagaalka laascaanood uu sii socon doono una markaas sii dhiman doonaan dhalinta reer Sool inta xukuumadda Soomaaliland ay doonayso inay ka arrimiso laascaanood su'aashu waxay tahay xaq ma u leedahay Soomaaliland in ay maamusho Soomaaliland deegaanadeeda si madax bannaan marnaba hadalkiisa sooma gelin wax hal ah waxaana uu sheegay in Soomaaliland aysan xaq u lahayn in ay maamusho deegaanada xukuumaddaas ay ka arrimiso isagoo arrinta qabiiliyey sheegana in dhinaca kale hadii aan u dhigo isaa uusan maamulayn beesha dhul mahanta aan tusaale yar hadii aan insiiyo dowladaha adduunka waxaa si caadi ah jira qabaa'ilooyin dadka ay marka u kala dhasheen haddana hal dowlad ayaa dalka ka jirta oo maamusha tusaale ahaan hadii aan meesha ugu sukasay inaan soo qaado dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaa jira deegaano marka dadka ay ku abtirsaan haddana waxaa la hoos yimaadaa dowladda dhexe ee Soomaaliya oo hal madaxweyne ay leedahay bal ka war haddii galmudug ama koonfur galbeed ama hirshabeelle ama puntland ay tiraahdo dowladda dhexe ma hoos tagno oo nama maamulayso taas waxay ka dhigan tahay wax marka aan socon oo macquul ah Grand Jamac waxa uu yiri gobollada Soomaaliland ay ka tirsan tahay isagoo gobollo fara badan carabka ku dhuftay kama talin karto oo ma xukumi karto Soomaaliland madaxweyne ma ahan Muuse Biix hadalkaas oo si weyn marka bulshada ay u la yaabtay waxa uu sheegay in had iyo jeer marnaba aan la geli karin wax marka gorgortan ah oo la xiriiray in la damiyo colaadda ka taagan laascaanood inta ciidamada Soomaaliland ay joogaan gobolka Sool iyo deegaanada kale oo aan u dhalan ama aan aysan deganayn dadka ka soo jeeda qabiilka madaxweynaha cajiib waxyaabaha la yaab kale ayaa arrintaasi noqotay waxaana uu muujiyey Grand Jamac in uu yahay shaqsiga ka dambeeya dagaalada iyo dhiigga ku daadanaya maalin walba laascaanood hadalkan Grand Jamac waxa uu ku soo aadayaa xilli guud ahaanba shacabweynaha reer Soomaaliland ay u dabaaldegayaan munaasabadda 18 May iyagoo ku jira maalmaha dabaaldegga iyo farxadda waxaana dadka gabi ahaanba ay soo qaateen calanka Soomaaliland sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee guud ahaanba deegaanada iyo degmooyinka Soomaaliland waxaa si weyn loogu xusayaa munaasabadda 18 May oo ku beegan xuska maalinta qaranimada xukuumadda Soomaaliland waxaana qof walba gurigiisa uu soo suray calanka xukuumadda Soomaaliland magaalada oo dhan ayaa marka leerar ay ka wada shidan yihiin oo la wada dabaaldegayaa waxaan uu doonayaa in hadalkiisa uu ku niyad jabiyo sida muuqata bulshada reer Soomaaliland oo dal iyo dibadba si isku mid ah ugu dabaaldegtay munaasabadda 18 May oo ku beegan xuska qaranimada Soomaaliland Grand Jamac hadalkiisa waxa uu sidoo kale dab ku sii shidayaa xiisadda ka taagan laascaanood waxaana laga yaabaa in 48 saac ee soo aadan milatariga xukuumadda Soomaaliland gabi ahaanba ay la wareegaan magaalada laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada kale ee ciidamada huwanta iyo ciidamada ismaamule ay ka dagaalamayaan waxaana Grand Jamac markale u dhibaato u soo jeedayaa sida muuqata shacabka iyo dadka reer laascaanood Soomaaliland ninkeedu waxay soo bandhigtay qowd military waxaana mar walba madaxweynaha xukuumadda Soomaaliland Muuse Biix Cabdi uu muujiyay in xukuumadiisu ay u turto ama u naxariisato shacabka reer laascaanood welina aysan dagaalka si dhab ah ugu qaadin oo si toos ah aysan ugu qaadin taasoo ku muujinaysa xilkasnimada uu madaxweyne Muuse Biix iyo ciidankiisa ay muujiyeen haddaba daawada sidee u aragtaa hadalkan la yaabka leh ee ka soo yeeray Grand Jamac iyo xiisadda ka taagan laascaanood yaasi isleelahay waa uu qaadanayaa mas-uuliyadda dhiigga ku daadanaya magaalada laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool aragtida hoos ku soo dhiibaa halkan oo qabanaha haddii jeer waxaan ku soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay ee siyaasadda Soomaaliya